بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وايدين سلامة ولا لهيغا قاليغا ميل كستو أدونك دعالي ديسك جوكتان كسو دواد جانل كان شكر مسالة دوكان كا أدو جيدان ودوكان كا عنده هيدا كا غوستو مرو البو إسوي ديان أصحابتا أو مقان حيدان شكري دا هيدا انتيا كسو غويسا لمبر كاس ايا دو عيسا ودوكان كا دا هيدا ان كا غوستو هدا ما انتا نوحان أجوغا إن ان دا هيو كا غوستو هدو إلهي رادو waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad walaalii. Hadda midka idin muuqdo oo goldenka iyo bronkis ku jiro waan goostay. Balaagaas gadaalka muuqdo oo flower kalena waa goostay. Labadan is ag yaallaana waa midka hadda black and white-ka ii xiran, kan kaleetana qolku ku xiran yahay. Soo marka waxaa idin leeyahay asxaabtiida meeshaan ayaan daahida ka tushaa. Goldenka iyo bronka kaas geeska ka muuqdo waaye, waan tagayaa kan waaye, kan waan goostay laakiin weli ma xiranin. waa midkan aad iyo aad u qurux badan yahay. waa brown iyo golden isku jiro midka hadda gacanta ku haayo, laakiin ani natkaas uma isticmaalin, nat kale u isticmaalay asxaabteyda. black and white-ka oo meesha tiirsanaa hadda ma surno, laakiin oo kow aan ku qabanayo kaamiradani waa midka hadda ii xiran fadhiga waad aragteen. kanne waa midka qolka iigu xiran waaye, waan soo goostay asagane. asagoo xiran haddaad iisoo qortaan commentiga waa idiin soo duubaa walaalihiiga qaaliga. kalara badan ayaalo, soo ani meeshaanaan ka goostaa daahyada. soo gabadha walaasheena iskale meesha waxaan ka codsaday in aan asxaabtiida mar badan isoo weydiiyeen aa iri in aan video yar oo 2 daqiiqo ah aan uga duubo. waxay igu tiri dhib malahan u duub, bluugaasaan rabaa inaan u noqdo maalintii. soo orodna wuu igu jiray, waan ordaayay dukaanka meeshuu ku yaal iyo waxa dhan informationka. lambarkaas aad wiceysid ayaa ka helaysaa waxa dhan, bluugaasna aada uga helay. soo marka waan u noqonayaa kaas haduu ilaahay yiraahdo. aad iyo aad u qurux badan yahay. waa black and white-ka ii xiran, bluugiisa waaye. marka walaalahayga soo dhawaada, daahyada dhan way quruxsan yihiin, laakiin qofba dooquule qofba wuxuu ku maajin gareynaa. hadda brownkan fiiri, aad iyo aad u qurux badan yahay. soo dhawaada walaalahayga qaaliga.